halkani waa deegaanka wargumbi oo dhanka bari ka xiga degmada garabag ee galbeedka gobolka sanaagi waxaa ku sugan 140 qoys oo kamid ah dadka ay faramarisay abaartii hiladii 2017 ku dhufatay dalka walaway hadda roob fiican ka deen deegaanka ayaan hadana jirin wax dunyo ah oo ay taqsadaan waxayna gaadoon dunyalaaneed ku yihiin deegaanka wargumbi muddo sanadiyo bara waxayna iminka noloshooda ku maareeyaan oo ay u jeesteen inay wax kala soo baxaan dhulkooda hooyo waxayna beero ka sameysteen isla deegaanka wargumbi sidoo kale waxay beeraha ku qotaan oo ay ku biyeeyaan gacmahooda waxayna xukuumadda Soomaaliland siiba wasaaradda beeraha ka codsadeen inay ka soo caawiso dhanka beeraha waxayna iyagu waayeelka deegaankaasi arrimahaasi ka hadlaya yiraahdeen waxaanu baaq ugu dirnaa halka uga soo jeeday oo maartay xagga qowdka wanaaga taagan baa jiraan waxaanu doonaynaa in wax dhar kala qabto qowdka wax baranaya oo maartay wax barasho loo fidiyo ayaanu doonaynaa illaa aanu leenahay beesha caan ha ogaato si degdeg ah wax loogu qabto dan baanu u baahanahay dadka wargumbi jooga wax barashaan u baahanahay in wax naloo ka qabto mid yar mid weyn waxbarasho muhiiba baanu u baahnay intaa waanu qaylinaynay dowladda waanu caabanaynay hay-adaha waanu caabanaynay cabashada waxaanu leenahay hadday anfac la cuno tahay iyo hadday wax qabasho tahay iyo hadday waxbarasho tahay intaaba dowladda haddii la yaado weynaha hay-adaha haddii la yaado xagga dowladda xag kasta inaanu cabanno halka halkaa jooga waa ciyaal 110 gaaraya 110 gaar ciyaalka u baahan waxbarashada waxaan kugu dhigaa buugaga dadka aruurka ka soo ururiyo iyo waxaan baraysa aan wax ku baran karo baan ku dhigaa taa waxaan doonayaa jildiyo qalimo aan diyaam garaysa aanay wax haysnayn waxaan u baahanahay ciyaalka 110-ka ee u baahan waxbarashada in waxbarashadoodana la ka caawiyo faraun ba yaqaanana wax kale ma yaqoon xoolihiina way ka dhammaadeen dadkaasi way dayacan yihiin way dulman yihiin madaxweynaha mudane muuse biixi waxaanu ka dalbanaynaa waxaanu ka rabnaa oo ka codsanaynaa inuu si degdeg ah waxbarasho iyo wax la cuno baad iyo biyaba inuu nala soo gaaro iyo wax la cuno baad iyo biyaba inuu nala soo gaaro doonaynaa inuu iskuul keenaanu doonaynaa inuu malcaamad keenaanu doonaynaa waxaanu xoolo dhaqato xoolo way naga dhamaadeen waxaan raadlahay maa nooga hadhay ka bacdi waxaan doonaynaa halkaa wax la qaalaya hadoo caawimeen cunto in dadka laga caawiyo sa saddexaad waxaanu leenah waxaan dhulku wuxuu leeyay doonaya wax lagala soo baxo la tabco beeruu leeyay ceelal baa ku jira ceelashu waxaan doonaynaa in nalaga caawiyo qalab noola sameeyo wax lagu tabcdo oo wax lagula soo baxo waa maxamed gumburi rl t v degmada garabag